guddoonsaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland Cumar Said kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland waxaan uga warbixiyay waxa ay ka wada hadleen guddida dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada Soomaaliland maanta waxaan halkan kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shaqadoodii caadiga ahayd ku jira gacantana ku haya miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023ka guddidu way soo dhameystirnayd waxaan la kulmay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee madaxa banaan ee miisaaniyaddaasu baa laga tashanayay siday noqon lahayd mid qaranka iyo ummadda anfacda ee hay'ad walba wixii kaga aadan iyo baahiyaheeda iyo duruftaasu baa la isleegayay xildhibaanadii guddida ka koobnaa iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye kuxigeenkooda way dhameystirnaayeen si fiican oo wanaagsan baan isula afkarannay wixii su'aalay qabeenna runtii waan uga jawaabnay wixii kale ee dheeraad soo baxana runtii waa laga wada shaqeynayay ilaa miisaaniyaddaasi ay ansaxayso intaasu kulanku ku saabsanaa si fiican u guulaynay ku soo dhamaatay aad iyo aad baa mahadsantihi wa maxamed axmed cabdillaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a hargeysa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها